السلام عليكم اصحاب الرمانت وايد وصلنا من فلان كسر واجنا كنا مركل هذه هذا سبسكرايب كرين هاي لو الناس سبسكرايب كريس تاس وعطسيا مركل اكو عنا دي هذا سبسكرايب كرين هاي لو الناس سبسكرايب كريس حقا تنعد نوعا ونسا وحروا انا لبق نونس من تسمعيو ذو وان اوغا ينو مشغول وجريان الفيديو يهرو وحوغا ويرداهي بكس لو الفيديو وحوغا وايل باقالي تحضو تكاب marka waxaa jirta really uu jira mashquul iyo waxa soo aniga my best one mar walba sameynaya so hadii de ay you know exactly hadii aan daaho yaani cudur daar baan sameynaya waxaan halkan rabaa inaan announcement iyo kala xawayaan scalping news kan idin sheegay waxa weeyaan mar badan baan damacsanahay inaan ka duubo the moment in tagna laakiin ima suurtagelin because waxa weeyaan waqtiyada ayaan iskuuki hayaagaynin this time maanta dhan baan sugay believe in me from morning saak markii laga bilaabay ilaa maanta dhan waan sugayay treatkan waan ugaa qorshayga ayaan ku darsaday laakiin markii staytonkii afar tan iyo shan umariyay umbaan waqtigii dhan soo baraarugay as you can see staytonka buraayo have much for so I was waiting this trade canadian dollar waaye weliba though treatkan hore uma sii arag ani boc rate statement laakiin tijaabi cawa ayaan lahaa though waxaa kula socdaa dollar halkan so wax weeyaan yacni major band mooda inuu major movement noqon lahaa bal aanan weynu sidoo u dhacay wax weeyaan waa state tonki oo buura as you can see waa kana trade kan weeyaan state tonki oo buura waa trade kan xaqiiqatan trade aad u faa'iido badan weeyaan yacni wax weeyaan scalping news bal la trade la nooca trade iska news ka aad ku trade kareenaysid trade waa trade aad technical strategy isticmaalaysid aad ku khaasa oo eegaysid maxaa daa trendyada up and down iyo maxaa base maxay waxyaalahaas aad isticmaalaysid laakiin treedkan waxaad isticmaalaysa ma jirto kalaata waqtiga newsku soo baxo baad sugaysaa halkaa daqiiqoba treedka ku jiraysaa the moment uu hal daqiiqo iyo maxaankooda lixdan iyo kow sekan noqdo waad ka baxaysaa treedkan soo hadda fiiri treedkan waa hal daqiiqo si treedka ku xiga fiiri treedka ku xiga waa sidii tonkii kow daqiiqo macnaheedu waxa weyaan lixdan minit weeyaan lixdan iyo kow minit markuu noqdo treedka waad ka baxaysaa lixdan kaa minit siduu noqdo ayaan kuu sheegaa fiirada treedkan cadadkiisu ugu yaraan toddobaatame ama lixdame ayuu noqoni karaa so ilaa bartaas ayuu gaaray as you can see ilaa bartaas ayuu gaaray waa lixdan iyo siddeed qofka halkaa kaga qaatay profitkiisii believe in me maalintaas oo that week totally lacagtiisa lacag ku filan buu helay so xaqiqatan ani xataa cudurdaar baan diibanayaa laakiin treedkan waan sugayay maanta dhan waxaanana rabay inaan duubo aad ila aragtaan unfortunately labadeena midna calaf uma helin laakiin treedk waa kana anyway inaad indhahay ku arkayso haddii aan u bedelo 15 minute kaaba si fiican u arki kartaa like 15 minute candleka waa kana 15 minute candleka kan weyaan treedka sida u dheeryaa maragta waxa weeyaan yani wa all what you wanted yani hadan luqad kale ku hadlo for the week so really trade can trade faa'iido badan ayuu ahaa scalping news ayuu ahaa laakiin tan maahan adiga marku wax ka khasaaro taaha ku ekaanin waxaan ku tusayaa fursado badan oo soo socda including tonight 3 o'clock markay tahay iyo sodon trade balance baa dhacaya I don't know trade balance ya baaxada uu leeyahay laakiin caaba waan arkaynaa because billions baa meesha ku qoran and actual rate marka uu inta badan actual rate marka previous rate ka and you know halkan file code fiirini kartaa so file ka tusaale ahaan kii hadda dhacay oo kale aan eegno file kiisa halkan maxaa mar walba lagu raacinayaa waxaa jirta qaacido uu ku siinayo weyd qaacidada meelahan ay ku qoran tahay so anyway qaacidada waxaa markuu actual rateku uu maxaa usual effect uu halkan ku siinayaa fiiri then expect is good for currents usual effect is good for currents I don't know it's good 8 times per year wa frequency ga loo isticmaalo fiican malayna inuu yahay kan mid loogu talagalay waqtigiisa 8 chair sanadka dhan message jeer inoogu talagalay I don't know insha Allah xarijinna mid kan soo dhawaado wonder can state because sanadku waa bilow like very very profitable way and really very profitable way and nasiib xumo wuuna dhaafay kaa kuma ekaanayna waxaa dhici doona ayaan kuu sheegayaa wayna dhaaftay treedkaas laakiin the whole week coming ilaa laga gaaro jimcaha waxaa jira laba trade oo aad u fiican mid waxa weeyaan canadianka isagu soo noqday employment changes iyo trade balance iyo unemployment rate baa la israaciyay macnaheedu waa xoog buu weyn yahay haddana waxaa kugu xigatay isla saacadda gudaheeda average hourly earning
non-farm employment change unemployment rate oo asagana USD ah. Muddo waxaan ku sheegay marka Canadianka Canadianku uu soo baxo newskiisa waxaad ku trade karaynaysaa USD Canadian. Marka uu newska USD soo baxana waxaad ku trade karaynaysaa Euro USD. So haddii aad labadan trade-ba kuwada kuleysato because haddaad hal qof tahay probable hal trade umaad manage karayn kartaa. Trade-ka kale aad u baahan tahay qof kale ku manage karay. Laakiin midkaad ka faa'iidaysataba labaduba waa faa'iido. Waxaweyaan laakiin kan kaadka iyo USD gu ogow hadda way israacayaan. Waxaweyaan kaadka USD markaad Canadianka newskiisa soo baxay aad kula trade garaynayso isla yuuradii xankooda isla USD gi minus inuu trade kaas xoog u dallaama sida kii horeba kii maanta dhacay fiiri kii maanta dhacay USD baa kula socda isagana oo unemployment change I don't know that big inuu yahay in kale laakiin USD waa hoos laakiin dhammaantood waxaan u dhan waa wada K as you can see K 20 to 29 1K 170K like 4.80 billion and 5.22 B so I don't know trade balance ga AUD waa 30 caawa isaga insha Allah waxaan isku dayaa 100% inaan trade kiisa soo update kareeyo od aragtan because labadaas wuuna dhaafay laakiin maxaan ka wadaa maxaa dhahay scalping news believe me it's all what you need that politics qaab kale ugu trade kareeyo scalping news sidoo kale waxaan ku sheegaynaa macalin ahayn waxaweyaan meesha waxaan qabanayaa waxaweyaan kalaata inaan trade ka aniga aan trade kareynayo aan soo bandhigo ila aragtan that's all fikrada waan isdhaafsiisanaa dad community bu eegto waxaweyaan dad maxaa dhahay strategic kale kuu sheegi baa jira caadi normal sidoo kale waxaweyaan sababta aad u qaadinaynin maxaa dhahay tell me that wixii muxuu ahaa la siinayo qofka la dhahay loo diray magaciisa ayaa iga lumsan haddii qofka uu intuu trade soo analyze kareeyo uu kuusoo diro signal see signal uu kuusoo diro signalka sababaha aad u qaadanayn waxay ku wanaagsan tahay in signal mar walba ood signalka barato waxaa ka baxaysa meesha kalsoonidii naftaada aad ku kalsoonidina adiga hadda waa signalku soo bixi waayo oo qofkaas ama xanuunsada qofka khadka ka baxo adiga ma trade garan kartid waa inaad qofkiisa ogtid soo signalka sababaha aad u qaadanaynin iyo maxaa dhahay trade-yada aan soo bandhigin waxa unbu ku saabsan yahay videogeena all about that kalaata waa arday wax iska kaashanaya lakin meesha macalinku ma jiro hadaa macalimiin rabtid macalimiin soomaali ugu wanaagsan baad kaheli xaqiqatan internetka dib u baan ta kale xaweyaan announcementiga labaad arday badan oo imtixaanka google ka sheeganaysa ayaa jirta adano imtixaanka saadka iyo yooska xaqiqatan yooska ma raba inaan qaato laakiin waxaan ku talagelinaa saadka qaato imtixaan saada inaan kala aniga gudahayga wadadinki iyo stepska aan maray dhammaan aan tuso isagana maxaa dhahay saadkaas insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noqdo ka ugu soo horeeyo haddii March 14 uu noqon waayo May inuu noqdo ayaan rajeynaya insha Allah isagana updated all the books aan qaadanayo iyo casharada inta buugta looga baahan yahay ka akhrinayo all updated because isaga ayaan khibrad gaar u leeyahay oon horeyna usoo arkay imaamadan waxa weeyaan marka insha Allah ugu dambeyn ardayda la codsanaysa imtixaamaadkaas iyo maxaa qaabka loo geliyo sida loo apply karaynayo insha Allah waanba apply karayni doonaa step by step na waa idiin soo update karaynaanu apply karaynayo insha Allah imtixaanka marka announcement aan sheegay waa isaga insha Allah waan go'aansaday ugu dambeyn imtixaankaas qaato bu waqti dhamaan waa soo gaday insha Allah step by step baan isagana idinku tusaya codsigiin ardaydaas waxaaba insha Allah sida igu dhibtay ilaahay igu fududay laakiin waan qaatay insha Allah ugu dambeyn dhammaantiin kheyr baan idiin rajeynaa insha Allah waa inoo caawa iyo 30 iyo 30 probably insha Allah waa in soo update karaynaya kheyr bay noqoni doontaa insha Allah dhammaantiin intaas ka arkayno video kale muu idin salaamaya fadlan mar kale idhowna subscribe kaliisid.